qolki jiifka ay ku jirtaan ugu imaaday waxaan dhahay qolkaas waa soo goobay ogow kan alaabtaad ka qaadan aniga waa soo badbaadiyay banaankan keenay ilmahan ana soo xambaar korkiyan ku soo qaaday banaankan keenay cidayga ogaal badan yata mudane xaaskay wax kastaan u qabtay guriyan dajiyay intii karankay waa bila maanta qof wax kama hagarado ilmahan waa la koriya ilmihi ana wax kasta u qabanaya in lay dhoonin odayan keensana intaas bishii isiinayo maxay alaabta aan keenstana ku aroosa ana intaas un baa ka xana su'aasha ku idin waxa weeye jinsaarka ama leetarka ayaa ka qaatay annaka ma qaadan guriga jinsigara badan leetar badan waa buuxaan qaanada xaaskay ugu jiraan uudadkii ku shidatay cid aan ka qaadatay ma jirto miyey ani balwadna ma lihi qof wax dadkan kama qaadan markaad soo baxaysay ma jirtaa inaad biyaha furtay tuubada miiran ku fura ma lahayn bay ma lahayn albaabka ma sii xirtay markaad baxaysay may waa furnaay albaabka markaantiyaashu shan markaantiy halkan la keenay waxay sheegayaan albaabka guriga in loo dhacay been miya sheegaya mise adaa sheegaya markaantiyaashan been inii sheegaya maan kugu cad caagshan lugatiya lagu leeyahay shidaal ku soo shubtay see ku cadeen dukaankiiya yaala oo shidaalka caagan ka gataa hadda shanlaha mari mayno waxaan maraynaa xeel ali gudoomiye su-aal haddaa weydiisa xaq uu leeyahay inuu su-aashaas la weydiiyey inay been tahay inuu ka jawaabo xaq uu leeyahay su-aalana weyima gudoomiye su-aalana weydiin buu ka jawaabayaa waxaad sheegtay shanta markhaatiye maxkamadda loo keenay waxay wada sheegeen kulligood in albaabku xirnay inay been sheega ma been sheegaya inaad dahay su-aasha waa duubanta wuxuu yidhi mina been sheegaya waxaa ku cad waxcaaga beenay ka sheegeen xaq uu leeyahay inuu iska difaaco okay maxkamaddu waa maadsan tahay waxaan kuu sheegayaa markhaantiyaasha qayb ka mid oo halkan la keenay waxay sheegeen gurigu gubanaya inuu xirnaa ay u daateen laba nin isla markaana ay ka fureen kana soo saareen ma ayagaa been sheegaya mise adaa been sheegaya iyagoo afarah ayagaa been sheegaya tara badnaashadood wax ma tarayso laakiin ninkii ogaay ilmahii soo badbaadiyey xaaskii soo badbaadiyo aniga adigaa soo badbaadiyey cusbitaalka geeyey miya aniga waa soo badbaadiyey banaankan keenay ilmihii ilmahan anaa soo xambaar korkiyan ku soo qaaday banaankan keenay cidayga ogaal badan yata mudane markii aad baasiga soo gadanaysay ama shidaalka aad soo gadanaysay dagaal baa ka horreeyay soo ma may dagaalka ma horreeyay laakiin ishadal qabsan baa ka horreeyay may marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday aniga horaan kugu sheegay qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dhah sidii unbaa ugu imaadaba dabkiina waan kaiy qolkaana soo gubtay markaa qolkan soo gubtay oo aad soo aaday qolkan kaleeto marxuumadda xaggee joogtay markaa qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday waxaan dhahay qolkaas waa soo goobay ogow kanna alaabtaad ka qaadaandha inta alaabta caruurta xaggee joogay markaa caruurta waa hurdaayeenba waa afar saacdii wax la jiray ahayd okay markaa intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay dabkii bay isku tuurtay saas miya kaleeto ka wadaa aniga ayadu isku tuuraysaan arka kuma dhihin laakiin inay iga soo tagtaan kuu caddeynaya hal daqi ka yarna gudaheed qayladiida aan ku maqlay ayadu dab haystana ugu imaada qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid sida aad sheegtay adigu maadan soo gubin waa iska soo baxayso maa markaa qayada maqashe maxaan guba xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada iyadoo gubanaysa ma gubitaan kalaa meesha yaal xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maa naxariista aad u qabta markaa ishe naxariis waan u qabaa waayo naxariistaan u qabilayn ayadan gubilaya xaaskayga aniga gurigaanan gubay nin xanaaqaanaan ahay alaabtiida nin igama dambeynaya iri waanu gubiy laakiin xaaskayga ma gubin mudane haddaanba ogaalahay inay qolkaas gelaydo anaaba u ogolaalahaynba walaalkay waxaad sheegtay inay naxariis ku haystay haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto kan fadhigaana gubto kan jiifkaana gubto maxay tahay noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda naxariista iyo taas waa kala duwayn mudane waayo maanta nin ragaan ahay xaaskayga wax kastaan u qabtay guriyan dejiyey intii karankayga waa bila maanta qof wax kama hagarado ilmahan waa la koriyaa cabiid waa igula dardaarmay wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay waan ogahay laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhoho nin odayan keensana intaas bishii isiinayo maxay alaabta aan keensana aan ku aroosaa ana intaas un baa ka xanaaqay okay caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal baasi naafta soo gaday naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha mataqaanaa guriga mararka qaarkood ka soo bax derbiyeysa xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho
waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaa cuud shiday cuudkaasna u gaaray sidaasna ay ku gubatay warkaana sheegada dhanba waa mala awaal ma u sheegin baan cadayntaas la yaga qoray suulkaagana saaran aniga beel miya waa been gudoomiye aniga markii saaxiibada CID la keenay taliyaha ii imaaday sidii wax kuugu ogihiin baarahana waa joogaa waa la iga qoray abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada